حير كان قحونتيجا يمجا قليا دون كا جمهور يدا سومالي لانو ويسودي عرزيها يدا قحونتيجا يبرك عياشا قران كا انسيحيان قولها بارلمان كا اسلامار كانو سي رسمي يولوغن قليا مدحويناها جمهور يدا سومالي لان مدانا موسى بيحي عبدي هيا مناسبة دا فوركا حير كان وحا كسو قيب كالاي مسؤولين كاترسان حكومة دا جمهور يدا سومالي لانو وهرقا عيا مدحوين كوحيجين كا جمهور يدا سومالي لان قدومي كوحيجين كا كوادي قولها وكيلة دا سومالي لان احنا كسيمها قدوميها iyo mudanayaal ka tirsan golaha baarlamaanka qaar kamida taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka maayirka caasimada Hargeysa madax ka socday hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah waxaan ugu horeyn munaasabadan hadallo mahadnaq iyo waliba soo dhawayn isugu jira ka soo jeedisay gudoomiye ku xigeenka hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Marwo Faadumo Cabdullaahi Umar waxa iyaguna madashaasi ka hadlay kana waramay doorkooda kaga aadan xeerkan wasiirada wasaaradaha caafimaadka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka diinta iyo qafta iyo qorsheynta iyo horumarinta qaranka wasaaradda caafimaadka hal qodob baa laga xusayaa qodobka laga xusayaana waxa weeye dadkaas inay caafimaad qabaan tamam arrimaha wasaaradda caafimaad waxay u furay dadka qaxootiga kaararkooda inay caafimaadka u soo doortaan caafimaadka waa lagu siiyaa waa lagu daryeelaa وأنا نقدر يردونا وأنا واجب قرار وزارة هرمانة عقبات صار كنت تدقى عقبات وتشغى يسوك سيدا يدقى مواطنين كابا يوشغى يسوك وحن كتيني حير قاسون هذا الحير كوليستا وكارين وفيا وتطور قدر يلا أما أنا هو حكا من المسوك الريليو رمتي وحي لقول فلان وربحنتي أي هيد ورسيسي halka ay ka soo bilowday iyo nuxurka uu xambaarsan yahay xeerkan waxaanu dhamaanteen markhaati ka nahay baahida qaran ahaan ay u qabnay xeerkan in la abuuro iyo inuu dhaqan galo labadaba maxaa yeelay muddo dheer bay martiinu ahaayeen dad badan oo qaxooti ah waxaa weynaha kala duwan oo ay yimid kuwaas oo mar walba u baahnaa inaynu helo xeer aynu ku xakamayno ama aynu ku xukuno xuquuqdooda ay leeyihiin ku siino tayaga looga baahan yahayna ku maarayno waa ilaahay mahadi haddii ay maanta inoo suurto gashay iyadoo xeerku uu soo maray dhammaanba xeerarkii loogu talagalay xeerarka qaranku inay soo maraan marka waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay maanta xeerkan oo dadkii wax ka eegayaan ka mid ahaa in maanta halkan aynu ku shaacino oo ku loojgarayno oo u damaanad qaadaya xuquuqdii dadka laajihiintii ay lahaayeen oo ah inaynu dadkaas ay xaqa ay inagu leeyihiin aynu siino oo bimathaabati alansaar sidii ansaari noqotay oo kale aynu noqonno iyana ay muhaajiriin noqdaan qur-aankuna magaca muhaajiriin iyo ansaar dee wuu sijilay oo wuu qoray waana qof soo cararay oo diintiisa la soo cararay qofkii kale ee xataa maalkiisa iyo naftiisa la soo cararaana waa la mid isaguna xuquuq buu leeyahay waa inaynu soo dhaweynaa waana inaynu taageernaa waana inaynu dulmigii iyo dhibtii uu ka cabanayay waa inaynu ka reebnaa hadal iima harin laakiin inaan u hambalyeeyo dadaalka culus ay u galeen intaa la joogo inay helaan xeerkii qaxootiga kaasi oo wax weyn noo qaban doona waxaa farxada runtii ay noo tilmaamaysaa dadaalkaasi waxa uu dhalay sidoo kale waxay noo sheegaysaa innaga oo joogna maanta wasiirka xubnaheenna iyo cidda lamid ee hay-ada joogtaba kulley waqtiga la joogi doonaa wuu soo kooban yahay in dalka iyo dadkaba looga tago wax la taaban karo runtii xeerkaas baahi baa loo qabaa geestoodana waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey barasaabka gobolka maroodijeex gudoomiyaha maxkamadda gobolka maroodijeex iyo weliba madaxa hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR cabdikariin axmed maxamed xinif gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo hay-addiisu hirgelisay xeerkan
ayaa ka waramay xeerkan marxaladii uu soo maray iyo waliba muhiimadda uu leeyahay qaranka. Xeerkan runtii annagu maana samayn keligayo. Waxa libtiisa leh hadduu guuleystay dhammaan dowladda Soomaaliland oo dhan ba qayb ka ahayd. Eed kasta iyo wasaarad kasta, ciidamada, hay'adaha caalamiga ah, kuwa UN-ka waa la isugu tagay. Annagu se waxaan la dhimay fikirkii iyo curintii iyo caddayntii in loo baahan yahay. Waayo laga soo bilaabo 1919-kii waddankeena qaxootigii horreeyay uu soo galay ilaa iyo xeerkan intuu soo baxayo bishii saddexaad ee sanadkan 2023, waxa weeyaan 23 sannadood. 23 sannadood waxay ramaynaa lahayn qaxootigii ku maamulo. Nin walba halku doonan buu ku doonanay eryayay, ku doonanay diiwaan gelinayay, ku doonana uu mistaafurinayay, iyaguna say doonayaan u dhaqmayeen. Sidaa daraaddeed, sida uu sheegay Aydaruus xafiiska markaan imi xilkan waxaan la wareegay 8-bisha 3-aad 2018-kii. Baahiyihii ugu horreeyay ee noo soo baxay waxaa ka mid ahaa xeerka qaxootiga. Talabadii horreysay isagaanu ku qaadnay wuxuu se qaatay 6 sannadood. Intaa wixii ka dambeeya waxaa loo gudbay xeerkii la tartumo, waayo hay-adaha nagula shaqeeya. Xeerkii waa la tartumay waxaana loo gudbiyay hay-adaha. Tartumaantaasi ma odhan karno 100%-ka way iswaafaqsan yihiin, gabagabadu iswaafaqsan yihiin. Way mudan tahay ama waa suuragal in weerusinta lagu sameeyo in wax laga bedeli karo, waayo rasmigu waa xeerka muqadda su-aalay ku qoran. Waxaan marnay ilaa weyn oo awood badan geliyey oo dadaal badanna saaray oo nala dadaalay oo nala orday oo tacabna geliyey oo khubaro noo soo diray oo qaybteeda qaatay hay-adda UNHCR ee qaxootiga qaabilsan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba isaguna madashaasi ka hadlay kuna ammaanay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka dadaalka ay u gashay hirgelinta xeerkan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyaha mudane Siciid Mire Faarax Giire: farxad iyo sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka xeerka qaxootiga jamhuuriyadda Soomaaliland, xeer lambar 3-2023, oo ah waan soo dhaweynayaa runtii waa xeer aad u qiimo badan ugu leh qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan rabaa soo dhaweyntaa kadib inaanu tilmaano xeerkan oo ka kooban 20,000 qodob, muhiimna waa qaranka muddo badana gacanta lagu hayay. Inaan uga mahadnaqo guddoomiyaha hay-adda iyo hay-adaha kale la shaqeeyaba sidii qiimaha lahayd aan uga wada shaqeyna. Runtii sidaa ka warqabtaan dalkeenna waxaa daris lahaa waddamo kala duwan. Waxaa jooga qaxootiyo ka yimaada Yaman iyo Suuriya, waxaa jooga kuwa ka yimaada Itoobiya. Inagoo ka duwana xeerarka caalamiga ah ee qaxootiga, inaanu sabaano xeer qarankani leeyahay oo lagu dhaqayo qaxootiga yimi, sidabaa loo dhaqmayaa, sidabaa wax loo barayaa, sidabaa loo aqoonsanayaa, sidabaa ninka dambi gala loo qabanayaa, sidabaa dhaqankooda looga dagaalamayaa, sidabaa sidoo kale magangelyada iyo qofka siyaasiga ah ee waddan kale ka yimaada ayaa awoodooda magangelyo siiyo. Waxyaalahaasoo dhan waxaa ka helaysaan xeerka. Runtii waxaanu gelinay waqti badan mudanayaasha golaha wakiilada, aad baan uga mahadnaqayaa arrimaha ku hadlaya afkooda labada jeer xeerka soo marayba, inay si qiimo leh afkooda dastuurka uga guteen. Maantana ay joogno inaynu socodsoosaarkoodii aan maanta afurayno. Gabagabadii waxaa si rasmiya u daafuray xeerka qaxootiga iyo magangelyo doonka Soomaaliland, xeer lambar 103-2023, isla markaana kelmado kooban halkaasi ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seyliici. Waxaa runtii maanta farxad weyn dhammaanteen oo ah inaan xeer qaranka u baahnaa oo aad muhiim ugu ah la shaqaynta hay-adaha caalamiga ah iyo ummadda inagu soo kordhaysa ama inagu soo qaxaysa inaan xeer loo sameeyo inaan ka soo qayb galno maanta. Dhammaantiin farxad bay noo tahay runtii, aad iyo aadna farxad gaar ah anaga sii tahay inaan maanta daah furno xeerkiiba qaxootiga iyo magangelyo doonka
ومدينة قرق سمالا جريبا لابيستو خسرهيد با يعني كهو اللغين حيارة شمئة دلو هالي جنين تبضان يدونا حيارة سمين هادرا مروا البوحة هاي نو داقا كينو إنا عدة نو مقامتا نوها نو تمادا إنا إلالنو حقوضا إلالنو اللي دباتي كوهين ودكينا وحسن قد كل باهي جرتو قرمدا البيور لانبا وحيو كلا صعبا وحير يشرعي فاسو عنا قطعين لسمايو صلاح الشيء ما تدوية هيدا يبدو مفعين قوات أنا قسمها ولها وكيلة الزمالات يعني هول بضان لك قلي يدما هيدا مقسم سرطي وكام هاد إله يكسكو وحنا هذه المهمة يدمان اتكستا وكسو شقيسي ووقت كريسي وحبينوسو جيردي هذه يدمان دمان تدو مهمة هذه تاي غريا قامي هذه تاي لويرس كام هذه تاي هيدا كرتون وقوم بوطي هيدا ورحاياش اليوم قلتها سوماليا.